dab xoogan ayaa xalay ka kacay suuqii la xafadaasi biyaano ee degmada Hodan kaas oo sababay khasaare hantiyadeed. Dabka ayaa la sheegay inuu ka kacay koronto sidaasna uu ugu fiday dhowr xarumood oo goobta ku yeelay. Mid ka mid ah ganacsatada suuqa oo ganacsigiisa dabku waxyeeleeyay ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyay sida dabku u kacay iyo khasaaraha uu geystay. Meeshan meerada aad ma isaas kala ahaa waaherna muddo adiga saddex saac bar meelahaas la soo xiray guriga tagnay guriga magaa tagnay oo soo wali tala aliyada meeshii dabka ka kacay waan man hadaan waanay dabka kacay un waanay albaabkiina xabad lagu jabiyay dabdan isguna waa maxay waa yimaan waan soo daahayn marka intaas ayaan ugu dhacday wallahi antii aad u farbadan baa taala meesha adoo lacag aan aad u yareyn oo hadda xisaabtiisa aan kor markaan aan ka cayin wayashaan deeti ku duwato kan lacag meesha ku jirtay marka intaas aan taas ayaa ku xalay meesha ku guwatay wax kastana qadar ilaahay ayay ku dhacday. Dhanka kale maamulka degmada Hodan ayaa gaaray goobta uu dabku ka kacay xalay, waxaana halkaas warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada Hodan. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala bedel qayb qaba hasiyo waxaan u mahadcelinaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo ugu horreeyaan shaqaalaha gurmadka gobolka Banaadir ee soo gurmaday iyo shirkadda Hormuud iyo ciidamka amniga iyo dhammaan maamulka degmada Hodan iyo shacabkaba dhammaan waxaa la galay gurmad. Runtii adigu gurmadka ka mid tihiin oo dawaad aragtay waa tibiseen runtii dabku sidoo ahaa iyo waxyaalada meesha ka dhacdana ilaahay baa looga mahadnaqaa waana xadidaad aan xadidnay iyo gurmadkaas loo gurmaday xilligaa joogtaan u jeednaa kama daalayn haddaana maamulka gobolka Banaadir iyo degmada Hodanba inaan waqti kasta shacabkeena meel kastay joogaan dhibkii gaarana aan u gurmanno waxaan rajay doonaa insha allahu tacaala anaga haddaana maamulka degmada Hodan marar badan waxaan rabnay inaan aan dadamiska iyo booyada muhiimadda ay leedahay aragnay saas waaye waxaan hadda ku jirnay inaan dadamiska sii badinno haddaa degmooyinka ay badan yihiin annaga waxaan ku jirnay maamulka degmada Hodan ahaan suuqyadana nagu badan yihiin hanti badanna ay taallo waxaan u mahadcelinaa intii ka qayb qaatay inta kalena haddeera qaybtoodii ay weli socotaa runtii dadabku waad ogtihiin dhibaatou ku waaya magaalada. Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Hodan oo ka warbixinayay dab xalay ka kacay suuqyaalaha xaafadaasi Biyaano. Inta badanna xilliyada habeenkii ah ayuu dab ka kacaa goobaha ganacsiga gudaha Soomaaliya. Wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo Allah ileh haba u labayn Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega